إنجليزي وحي يقنن أحمد إسماعيل حسين هو يدين وحي بحس محمود إسماعيل حسين أرسل تاريخي هذا وحقوه الرئيه مقع نانيستا حديدي حديدي وان دحلي الرما بحينا نقول أبهينا وو دحلي أبوغي بادوني لها حديدا oo miinada arabta iyo yemeniinta ah iyo bulhaar uu kala dhoofay jiray marka waxaad tilmaan ahayd doonidaasan markay muuqato waa tii xudeyda ka iman jirtay sidii loo lahaa waa doonidii xudeyda baa ku xigtay waa tii xudeydi baa ku xigtay aabbahayna waa dhashay in xudeydi uu noqday anigu waxaan aabbahay waa ka dhaxlo ana xudeydi waa maanta la yaqaana taasu waa sidaa xaggii dhalashadayda berbera taariikhdu waxay ku beegnayd 2030-kii macalinkayga ii sheegay anigaan ogeyn inaan fanaan ahay uu macalinkaygu mar karnivaal la sameynayay uu wuxuu yidhi durbaanka haddii loo baahdo annaga ahayna kiidsumi lahaa waayo waa maxamuud buu yidhi markaasaan is ogaaday in wax jiraan ilaa iminka maa sidoo iminka sanqadha iska ilaalinayo mooyide hadii iyo jeer aan gurid maanta baad hun faraygaas ma joogsadaan haruub nisito hashiisa irmaan amali lale yahaybana Hawd fadiyo arad dilayo biyah lagahe gayi banahaye يا حبيبي Hudeydi Nabtu wa amane Asli ga kiri